run ahaantii meel ka sokeysa in xal laga helo oo iyaduna awdalna ay saamigeeda iyo future-keeda gacanta ku haysato ayna dad nooga dhiman baan jeclaan lahaa. Marka dadka kala duwana fikradooda waxaan jeclaan lahaa future-ka inay abaaraan iyo awdal meesha u socoto. Waa idin salaamay. walaal Soomaaliyeed mufakira laakiin insha allah waxa weeye qariib wuu dhowdahay in annagana laga helo ayay tahay inaan kuskarayno aan saabno in la helo awdal state of Somalia. Waa ka tegaynaa topiga hore, waa ka tegaynaa aniga waad salaamay ugaas adiga iyo asxaabtaadaba. Insha allah waa idin hambalyelina hawlina allah idin fududeeyo oo allah idin ku guuleeyo. Kolley anigu waxaan idin ku nimaadnaa kageero iyo walaaltinimo oo waxaad jeceshihin unbaa idinma jecella sababtay waxaa la yidhi waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclo. Nin walba inuu wuxuu ku qanacsan yahay oo isagu leeyahay inuu haysto way fiican tahay oo qof kastii dadka reer awdale khaasatan social media jooga inay qadiyada ugaaska iyo nugul yar qaataan. Waayo reer awdale waxay u baahan yihin 100 wiilo ugaaska iyo nugul yar kala sagaad uu mabdi adag baa tihiin wallaahi anaana dima maanayn. Waayo dhalinyaro badan oo reer awdala oo qadiyada awdal state ka hadli jirtay oo aan bartay labadiinunba rag toosaan arka laakiin wayna yagu shaqa bilaabaa. Waxaa jiray oo aan xasuustaa gabay baa jiray uu oday annaga ahaalaha maxalfi cali cilmaafir loon jeegay abwaan hartii ahaa reer Budlaana gabay uu jiray mar uu dadkiisa la hadlayay oo rabay inay shaqaystaan oo shaqada u tilmaamo uu leeyahay baahidu fadhiga weeye iyo baarka dhacdiido boor iyo habaas niman lahayn dhiil ma dafsado kulay bilista naagaha ku tahay shaqadii baaqan baa gabaygiisi ku jirtay. Ali wuxuu tilmaamayay inay shaqaystaan wax la soo baxaan. Macnaha in la wada shaqaysta waa horumar bal. Marka ugaasow xaq baa u leedihiin inaad wax la soo baxdaa. Laakiin waan dareemi karnaa oo waxaa jirta culays gudihiina ka jira. Anuma aaminsani oo dadka aaminsani ma yihiin in nimankaas haddii iska tihiin ay waxba idin kama bedeli karaan. Waxba idin kama bedeli karaan. Rag la muquuniyo ma aragtid? No. Wama arko sababtahay see la idin muquniya 100 kiba wiil bashalig boorin qura ka soo baxay see la idin muquni karaa anima aamisan hadda burcoyo inay intaas ka soo bixi karto hargeysa macquul laakiin burcoyo magaalada meel haysa ku tago kuma soo bixi karto. Marka la idinma muquni cidna idinma iman laakiin waxaa la muquniyey maskaxiyan baa la idin muquniyey. Muquniintu maaha xoog qura in lagu dilo, maskaxiyan baa la idin muquniyey, dadkiini baa la adeegsaday xagguu soo fadhiisanayaa. Hadda tusaale waxaan tusaalaynayaa kuwa iyagoo kale ila xorgeda anagu si fiican baa isu naqaana saleeban cali koore kaleeda cali shugay somaliya biyo lahaa allahum naxariis xuli cali khalifa falkiisa joogay intuu isu soo taagay wuxuu yidhi annaga waxba nagama maqla caloshiisa keliya ka turjumay wakii dadkiisii waa la dhibaataynayay waa la leynayay abayuus baa ku socday maamulaana ku qanacsanayn baa la jooga deegaankiisii wax lagama qabanay waxaasoo dhan wuu ogyahay haddana xuli waxba nagama maqla de warma caloshooda xukuma maqla. Markaa dadka calooshooda shaqaystayaasha dad noocaas wey oo xun oo ka fikira iyagu tooda qura ka fikiraan iyo diska dabka u saara ma garansa. Markaniya wax kalena way jiraan oo ay nimankan isticmaalaan waa sixir wey, wax sixir leeyada isticmaalaan nimankan sixirku. Markaa qofof yar baanu qaban hadda idinka waxaanu qaban kuwa siyaasiyiintan sheegaya ninkii ii sheeg wasiirkii maalgashiga ee odhan jiray dadkaygaan la dareen ayaa codkiisu cadaa. Wasiirka iyo baanu qaban kusoo xidha warkaaga sixirkaasina wuu jiraayo
تريدي عرورتي دي وحيد ودن بغاد ودن واسلاميسا والغدرين يا هبلا واكا تريد بوقتي إلا شحاد وقتوا دبو يعلمو بصلاة بوقتي مركا يدو موتوس كرينة ووقتي يا عرفك absolutely يدو ما يدا كنتي هذه فريد وحي سوق هذا ليس بركي اللي هو برادر إلا وراشد كم نصب سلطة يبي سوق هذا ليس وكم في حصو كرنك دو بلطان إذا كبرك واحد مية لو واحد وروح على الدجاج أورس إسكيلية عروق صاصة قبل إسكيلية إذا كسر يا الله قبل يا أبو بوتة هذه آه بيجرا كوش كسر سيكوم عروق صاصة عبارة هذه هنا كبرك إيه تصالح حنا الصينية وقت ما إحنا معه وحوي نما كسر ماليد وحوي هرتي إتو بدن قف حالي لما لو يراها غير كدارو واحد كوش قيان عروق الصومالي معنا Soomaalimada waxa la yiraahdaana aniga bilaabanta aniga igu dhamaata sifoodina walay waxu sifoobay waayo ma jecla kama qaataan haday xil qabtaan cid kale kama wax weeshaal qaataan hadalkayga loo ma yiriyo wuxu dabaqaya arrinkan u qaatay anuu Soomaali baanahay Soomaalimada iga bilaabanta aniga igu dhamaata macna qofka Soomaaliga wax loo ma yiriyo haduu madax noqdo waa in isaga maankiisa maskaxdiisa talada ay ka baxda halka dadkeena qaybtood Soomaalida cid kale ay ka shidaal qaataan marka waa kumaasiin waxa weey inta u badan cidayna dadkeena soo maray ee reerka waxa weey khaatsumo ama SSC hadal wanaagsan oo walaalnimo oo Soomaalimo yiraahda dadka qaybti waxa uu arkaan awr kacsi in macnaha dabcan malaha culays saaran yahay ay rabaan waxa weey dhinaca kale in waxa weey culays ka fududaado ma haasaas ma maanta nimanka waxa weey ilaahay buu baahin waa awoodaan cid kasta inay muquniyaan oo ay xad gudbaan oo xuduudda ilaahay ay jiraan oo waxa weey dadka hagaardamiyaan wallahu awoodi karaan لكن garashada iyo Soomaalimada ku jirta ayaa u diideysa oo xayndaabkii iyo xuduudii binaadam lahaa u yeelaysa in halku seegayna walaalba laga hela hal iyo laba qof ku yiraahda war dadka waa ka xiga waqf jicil quruxdaadi wanaagaaga wuxu jicil yahay inaad tanaado tisqaato waxa jicil hay guud ahaan turki gudabursiin aan u sheego cid kale oo wax ku qabanaysa ma jirto hal iyo laba waa lagu oran laakiin qofka la rabay inuu wax qabsadaa waa adiga walaa jibuuti baa wax ku qabanayn ولا دولة فترة الصومالية وحقوق قبانين ولا إثيوبيا وحقوق قبانين لكن أركعسي والله وأوضت سمين كرتها هنا وحوي طبعا سعيدات يقرب استاق هنا ده وحوي رج هرب توح وترى ده وحوي الصومالي ما دي جرت وارهي لي والله ما نبهنا والله سينية الرولس كي ينظام كل يوم قرب سنة هذا وايدت كين وفهم